asalam ullahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wabarakaatu wacan o wanaagsan daawadyaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena shacabka tyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ydinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo xalay ka qarxay magaalada laascaanood khasaarena sababay iyo duqaymo barber socday oo ciidamada somalilan ay la eegteen xaafado ka tirsan magaalada laascaanood beeshii ugu dambeysay oo ciidamadeeda kala baxday somalilan kuna biirisay puntlan iyo somalilan oo xaalkeeda uu sii cuslaanayo warar dheeraada oo ku saabsan maxay ka faa'iidayaan ciidamada somaalilan in had iyo goorba ay madaafiix ku garaacaan magaalada laascanood falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa fasiraad sharci ahna waxaa laga bixiyey mulanka saciid dani iyo mucaaradka ka dhex taagan ee la xihiira wax kabeddelka dastuurka iyo xilligan sida awood uu u siin karo madaxweyne saciid cabdulaahi dani muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay mar kasta iyo meel kastaoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay siddeeda bisha mey sannadka labada kun iyo saddex iy labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarneen wararka ka imaanaya furumaha dagaalka jiidda galbeed ee magaalada laascanood waxay sheegayaan in dagaal qaraar uu xalay halkaasi ka qarxay islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada laascanood gaar ahaan aaga galbeedka oo ciidamada somalilan ay doonayaan inay soo jabsadaan si ay magaalada qayb ka mida u qabsadaan ciidamada somalilan ayaana ku fashilmay iskudaygaasi sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada a c c oo si toosaanula xihiirnay kuwaasi oo inoo sheegay in iskacaabin lagu sameeyey kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada xilli habeen ahna ay ka soo baxaan saldhigga gooja cadde iyo agagaarkiisa oo ay fariisimo ku leeyihiin waannu jebinay waxay isku dayeen inay nagu soo dhowaadaan xilli habeen ah laakiin waan kasii warqabnay weerarka ay nagu soo wadaan oo waan ka hortagnay ayuu yidhi mid ka mid a saraakiishan oo inala hadlay waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgallada weli ay sii socon doonaan isla markaana ilaa gooja caddi ay qabsadaan aysan marnaba iyagu ka hari doonin ciidamada somaalilan ciidamada somalilan ayaa madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan magaalada laascanood ee gobolka sool iyadoo madaafiicdaasi la soo warinayo in khasaare ay geysatay inkastoo si rasmi a aan loo xaqiijin khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa khiyaasaya iyo burbur hantiyadeedba inay sababeen madaafiicdan oo ka mid ah madaafiic joogta ah oo ciidamada somalilan har iyo habeenba ay ku garaacaan magaalada laascaanood ee gobolka sool ifafaalo colaadeed ayaa magaalada laga dareemaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan baaqyada loo jeedinayo somalilan ee ah in ciidamadeeda ay kala baxdo gooja cadde oo ay geyso oog in kastoo somalilan saddexdii bilood aynu ka soo gudubnay arrintaasi ay ka biyodiidday dagaaladan joogtada ah ayaa waxay noqdeen kuwo inta badan dadku ay isha ku hayaan ciidamo iyo hub dheeraad ahna waxaa dhinacyadu ay kala geeyeen furumaha dagaalka dhinacbadhinaca kalena waxuu u arkaa in awoodda xaggiisa ay soo mari doonto dagaalkan xalay dhacay ayaa ku soo aaday xili dhaqdhaqaaqyo culus <muchos> shalay laga dareemayey furumaha dagaalka ciidamada somalilan oo xaalad nolol xumo ay ku haysato goojacaddi ayaa doonaya inay bannaanka u soo baxaan si ay u muujiyaan in ay yihiin kuwo ka nafisay xaaladaasi islamarkaana nolol caadi a soo gala iyadoona marka la fiiriyo dooxooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada somaalilan halisyo badan ay kala kulmayaan oo waraabe mararka qaar uu ku soo weeraro sidoo kalena marka roob uu do'o halkaasi biyo mareyn ay tahay oo aysan ku sii sugnaan karin ciidamada somaalilan ayna ku qasban tahay dhammaan ciidamada in ay weerar soo qaadaan si ay usoo fuuraan buuraha oo horey ay ula wareegeen ciidamada somaalilan xaaladda ayaa aad u adag waxaana dadku intooda badan ay isweydiinayaan somalilan mayla dagaalamaan ciidamada hor fadhiya maxaa keenay in markasta ay garaacaan magaalada qayba ka mid a dadku waxay u arkaan in nefis ay ka raadinayso somalilan garaacitaanka magaalada si ay ugu xanuunjiyaan ciidamada s c ee dagaalka kule jira waxaana loo arkaa dagaalkan inuu yahay mid istaraatiijiyadaha labada dhinac ay adeegsanayaan inta badan ay isku dhow yihiin sidoo kale ciidamada s c ayaa toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay mar kasta oo la garaaco magaalada iyaguna ka filceliya oo garaaca magaalada islamarkaana waxa iyaguna ay weeraro culus <muchos> ku qaadaan goojacadde iyo aagaarkiisa <muchos> oo ay ku sugan yihiin ciidamada somalilan war ka soo baxay somalilan dhinaceeda ayaa lagu sheegay in iska caabin ay ku sameeyeen koox ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo huwan ah oo argagixiso ah oo weerar kusoo qaaday halkii ay kaga sugnaayeen duleedka laascaanood islamarkaana ay iska caabiyeen iyadoo somalilan meesha <muchos> ka saartay in weerarka iyagu ay qaadeen xaaladda magaalada laascaanood oo weli dhiig baxaysa ayaan wax hal aa loo haynin shirar xasaasi ah ayaa maalmihii aynu ka soo gudubnay ka socday garawe iyo laascaanood oo looga arrinsanayay xaaladahan adag ee ka jira magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa magaalada laascaanood ee gobolka sool oo hoy u noqotay goob dagaal ayaa waxaa muuqata in aan lagu kala bixin weli dagaalkaasi dhinacba dhinaca kalena waxa uu leeyahay innaga ayaa magaalada ka talin doona oo waxa qasab ah in annaga nabadd aan kusoo dabaalno magaalada s c waxay haystaan ciidamo howan ah oo dhinacyo kala duwan ay ka heleen haddana sababta ay u dhaqaaqilayihiin ayaa dood xoogan ay ka taagan tahay iyadoo had yo goorba ay soo bandhigaan istaraatiijiyada dagaal iyo cunaqabateeno hor leh oo ay saarayaan somalilan dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in somalilan iyaguna ay diideen in dib auga durkaan magaalada oo ay tagaan deegaanka iyagu loogu talagalay ee in ay fariisinka ka samaystaan ee oog waxaana muuse biixi uu ku doodayaa in dadkiisa iyo deegaankiisa ciidamadiisa ay u dhex joogaan reer soolna ay yihiin dad ka tirsan somalilan meelna aysan uga bixi doonin dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo goostay somalilan kuwaasi oo la warinayo in ay yihiin kuwo horay isku beel u ahaa islamarkaana bpuntland ku soo biiray ciidankii ugu dambeeyey ee beesha warsangeli kaga arsanaa ciidamada somalilan ee laga xukumayay taliska ceeri gaabo ayaa shalay si rasmia ugu biiray ciidamada puntland ciidankan oo ay hogaaminayaan gaashaan le dhexe cabdicasiis giigi iyo gaashaanle maxamuud buurmadow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada xingalool ee gobolka sanaag abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta puntland sareeya guuto xuseen dheere ayaa si rasmi a ula wareegay ciidankan waxaana uu ballan qaaday in loo dhammaystirayo xuquuqda mushaaraadkooda arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah maamulka somalilan iyadoo hadda ay muuqato in dhammaan beelaha daarood ee sool iyo sanaag ay ka wada baxeen maamulka somalilan dagaalka laas caanood oo socday tan iyo bishii febraayo ayaa aad u wiiqay dooda somalilan ee madax bannaanida ay ku raadinaysay maadaama dhul ballaaran oo somalilan ay sheeganayso bilihii ugu dambeeyey beelihii degnaa ay shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn xukuumadda hargeysa dhinaca kale dagaalkii cuslo ay xaley ka dhacay laas canood ayaa la wariyey inay qayb ka ahaayeen ciidamo dhowaan ka soo goostay somalilan oo xilligan diyaar u ah in ise si ay difaacaan ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka puntland cabdirashiid yuusuf jabriil ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi gaar ahaan qorshaha uu dani ku rabo in wax kabedel loogu sameeyo dastuurka gudoomiye jabriil ayaa fasiraad sharci ah ka bixiyey murankaas ka taagan sharciga wax kabedelka dastuurka waxaana uu sheegay inaysan jirin wax diidaya in wax laga bedelo dastuurka gudoomiyaha baarlabaanka puntland oo la hadlay v o e d ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dastuurka lafdigiisa ay ku jiraan qodobo aan wax kabeddel lagu samayn karin oo u baahan in marka hore loo helo afti dadweyne iyo baarlabaanka in codka shacabka uu ka yimaado xukuumadda sida uu qabo qodobka boqol soddon iyo sagaalaad ee dastuurka waa leeyihiin soo jeedinta mar hadday timaado soo jeedinta baarlamaanka waxa uu leeyahay in waxa la waafajinayo ay noqoto farqadda labaad oo u degan marka la fiiriyo marka soo jeedinta ay soo gaarto golaha wakiilada waxaa la falanqeynayaa guddi gaar ahna uu falanqeynayaa xaaladda wuxuu guddiga soo jeedinayaa tala bixin uu golaha kaga doodayo oo lagu ansixinayo cod hal dheeri ah in la furo dastuurka si wax ka beddel loogu sameeyo jabriil oo wax laga weydiiyey walaaca ay siyaasiyiinta mucaaradka ay qabaan oo arintan ku saabsan ayaa yidhi waxa uusan garanayn in walaaca xilligan ay ku soo beegeen iyo waxa walaacaasi ay uga gol leeyihiin iyo saga oo ugu baaqay in waddada sharciga ah ay maraan aniguma garan karo mas-uuliyiinta waxay ka walwalsan yihiin xaq ayay u leeyihiin inay cabashadooda u soo gudbiyaan golaha wakiilada oo golahuna uu soddon maalmood gudahood kaga jawaabo cabashadooda sidoo kale haddii ay qabaan cabasho dastuuriya waxaa jirta maxkamad dastuuriya oo golahu ansixiyey oo u gudbin karaan cabashadooda sharcigaa kalena hadli karaan ayuu yihi ugu dambeyntii wuxuu sheegay in golaha baarlamaanka puntland uu arrintan go-aan ka gaari doono kalfadhiga bisha juun u furmaya halkaas oo uu guddiga loo xilsaari doono kasoo tala bixinta furiista dastuurka warbixin ay golaha horkeeni doonaan sidaana nidaamka lagu hagaajin doono isaga oo dalbaday in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ay isdejiyaan oo wax dhibaato a arrintan aysan keeni doonin madaxweynayaashii hore ee puntland ayaa ugu horeeya dadka ka hor yimid falkan kuna tilmaamay in saciid